عليكم ورحمة الله. أنا تيرانكي وان تاقني وانا صابحني تيرانكي وان تاقني وانا صابحني لأجيسة مريدة جبوتة عبرونتين وقوها يساهم نقديسو كونك استعيدن بان نقاها ريرسن مير آنو بحنان لان هاي دال يرتي بنان كي تاقيهن دومر كي وانا أقل كوالي جوغنا مير آن جوغسنان لان هاي ورقدن أي دولدو كشاكينسة بنان بحا ورقد بالوصة ما يعينا الليل هاي ورقد حنا الوصة سميانا ورقد حنا الوصة سميانا الوصة دياري أنه ما جوغسننا ما فرسننا وين هاي دولدو وحي نوغو تلاقى شئيني ندشينا الله يسي راقينا رساسية قرية لوسة ودي دي بأفرتاي waxaan ku haysteen meesha noo soo diibana dilana laaya wayna hayn cabruntana laga sii daayo aqalkaygan awood aan kaga baxno aan laanahay saaca wa ilaa xilliga ilaa xilligi waxaan aqalkayga taaganay awood aan ku baxnana waan laanay awooddeeda hana loo sii sii daayo anagu dhib ma geysanayno dhul ma gubayno waxba ma samaynayno dadka dariiqa socdee baxayuun baan lahay cadaalad xaq aanan ku baxayna cadaalad xaq aanan doonayna dulmiga hana laga daayo dulmiga hana laga daayo أنا رحيم دمانتي نرتا وض ما هتسنتي هين بالله هاي ويونيك إن دبدة طبعاً إن قوة إن حلك إنه هو صوت لي إن قوة كلا أد من حاله هذا إلى وتشوجا إلى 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 رحيس دبتشوجا إن حياب لي بيس دبتشوجا إن ويونيكو إن واقف معنا إنه وضع إنه إنه رجل وعي إن سعد كيني إن عدالة درضة أنا كنت جيلي سعد كيني أقصو هرتشيدني الحرتان كاين حرقة يعني ولالكي اللي فؤاد إن وهلا وهلكي ما قصي وضع النابا لنا هاي إن وانا يا جناتي إذن كي أنا كي دا لنا يا جنابا لنا هاي إذن كي أنا كي دا لنا أيام لنا هاي إن حالا هذا وانا يا جنابا نشوفنا أنا وهذا إن برينا ديار بنا هاي وانا ديش النساء ضمن الديار بنا هاي maka anagu maantana diyaar baan nahay berina diyaar baan nahay saanidii ku soo sheegay marka maxay la yidhaahdo waan eegaynaa dee yaa cali daali waa ku daalin wayaan waxa meesha ka socotaan malayaay waan eegaynaa hooyooyinka iyagu halkan bustahoogii soo qaatay ee diyaar u ah inay maxaa la yidhaahda halkan caawinala joogaan oo inala nagaadaan ee ka soo baxay wadadoodii iyo maxaa la yidhaahda diida xaqu xaqa inay ka diidiyaan walaalkood dembiga lagu haysto maxaa la yidhaahda wadmahadsantiin baan ku leeyahay halkaa kasii wada baan ku leeyahay iyagana horta waxa la yidhi geesigu waa xiniyihiis waa xiniyaha lala garab joogaa layidhi way ku mahadsan yihiin sida ay iyaguna garab loo soo siiyeen waana ka xumahay jicidka loo geysanayo imka halkaasaan ka arkaynaa maxaa la yidhahdaa dalinyartii maxaa la yidhahdaa oo lagu gurayo baabura lagu gurayo iyagoo maxaa la yidhahdaa wax dhibaato aanay samaynayn waa yaandaro waa nasiib in la yidhaahdo labayaani meel wada joogsan dee anagu hooyooyinkee ma ka maqli jirnay berigii gumaysigii waxaa la odhan jiray wax bandoo la yidhahdaa jirisay labayaani meel wada joogsan baa la odhan jiray marka waxaan leenahay dadkii soo halgamay maanta haddaan ugu warami karayno wallahi mar labaad bay marwarad illaa ilaahayeen mar saddexaad bay marwarad illaa ilaahayeen laakiin haddana waqti walba ninkiisu leeyahay waqti walba ninkiisu leeyahay waqti walba gabadheeda ayay leedahay annagu waqtigayagii baan joognaa haddii ay calanka soo dhiciyeen annaguna waxaan soo dhicinaynaa dhibaktayga dhabta ah baan soo dhicinaynaa waxaan insha allah aan rajaynaynaa inaan ka baxno wax walbo dhibaato ay u horeyso ay u horeyso halkan waxaan maanta laygu sheegay ina ilaa toban cisho iyo in ka badan aan biyo afka la saarin uun biyo la cabin baa halkan layga sheegay de waa yaandaro weeyaan waa nasiib weeyaan dadkii inay harraadaan oy dhulkoogii ku dhex harraadaan iyago oo maxaa la yidhahdaa jooga waqtiyo ugu kulul maxaa la yidhahdaa xaga jooga waa nasiib darro weeyaan marka horumarka aad sheegaysiin waa taa maxaa la yidhahdaa aad ku faanaysiin waa taa marka anagu dee dumarku waxay naleeyihiin maanta in la qarsado way qarsadeen inay aamusnaadaan way aamusnaadeen wa sheegayaan wax la isku qarinayo ma jirto anaguna meesha doontaan hadday dumarku kusoo saari jireen anigu aniguba aan ka mid ahaa dumarkii kusoo saaray maantana waxaan ku leenahay dumarkii ku riraan ilaahay xaqa ha ku dhalisiyo ilaahay xaqa ha
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.